السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا قيمي قدر انت مضان أدباني دي سلام يا ملك صدافها عالم كاتك جوكتان سودة وادا صاحب يال قبضان صوماليات المدى كقوبان يسو أي موقال كذا براها بلوشادة ساعدين لسودة فاي أدو قلقلي غار عان برطة تيك توك أو اللايف كسوق الشي قبضان أي وحي هويدة كشكتي إني تاي هويدة دوني دا أغو نحريس تدران وحي كلا كشكتي إني تاي هويدة قف سحرولي waxaan arkay ay tiri hooyaday oo guriga aan ku noolnahay qayb kamida godka qodaysa kadibna wax ku duugaysa amba wax ku aasaysa aanu u fahmay ay tiri inay yihiin wax sixir ah kadibna waxaan u cararay ay tiri gabadha walaashay ah iga weyn waxaan u sheegay hooyo inay guriga wax ku aastay wax badanna ay guriga ka qaldan yihiin sidii ayaan guriga uga tagnay ay tiri waliba safar ayaan si galnay anaga u socono dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho halka ay ka baxayaan ee safarkooda ay ka amba baxayaan uu yahay qaxootiga dhadhaab waxay tiri mar alaala markii aan safarkeena aan baqaadnay oo aan sii socono ayaa sikimo gudaheeda gabadhii walaashay ahayd ee xaamilada ahayd maankeeda iyo maskaxdeeda tagay wayna waalatay waxa ay leedahay walaashayda ila socotay ee aan safarka iskula jirnay runtii ahayd xaamilada ubadka caloosha ku siday ayaa markii waalatay dharkii ay sidatayna waa iska tuurtay waxayna go'aansatay ubadka caloosha ku jiro inay disho sidii ayaa loo qabtay xamar ayaa la geeyay kadibna waxaa la geeyay halka la geeyo dadka waalan halkii ayaana silsilad lagu taagay ilaa gabadhii ay ka dhalaysay haddaba waxaan ku hayaa cid mas'uulka ka ah gabadhaasi waalatay hooyada sixirooleyda lagu sheegay iyo gabadha hooyada ku eedeenaysa inay tahay qofka ugu naxariista daran xogtaas iyo muuqaalkaas oo dhameystiran ayaan idin hayaa intaas ugu gudagelin hadii taa booqashadaad ugu horeysay waxaan si naxariis xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa walaal inaad channelka subscribe ino saartaan sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noola gareysaan share tan aad inagu dartaan si muuqaalkeenu u gaaro saaxiib badan aad baad u mahadsan tahay tixgelinta codsigiisa saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga soo dhawaada gabadhan Soomaaliyeed ayaa ayadoo ooyneysa TikTok ah live ka soo gashay waxayna eedan kulul u soo jeedisay hooyadii macaan ee ayda 9 bilood iyo suugiisa caloosha ay ku siday waxayna ku sheegtay inay tahay hooyada ugu naxariista daran ee hooyo noqota waxay kala ku sheegtay inay tahay hooyo sixirooley ah sixeetayna walaashad ayda ka weyn ee xilligaasna ahayd hooyo kale oo caloosha ubad ku siday haddaba waxay sheegtay in ay sixirtay walaashad ayda ka weyn gurigana ay wax ku aastay walaashadna ay ayda darteed u waalatay geedna lagu xirxiray bal waa kan muuqaalka ay kaga warramayso bal gabadhan Soomaaliyeed aan isla daawan hooyaday cuntada waxba ay ugu dartay hooyaday waxay jecleed in ay sixirto waxay rabaan anacaan aniga qaladka ma liin dee maana ku yiri samee waa ogaa inay iga daba imaan doonto laakiin waxba igama gelin hooyaday god bay qoday waxbay gelisay walaashay baa u sheegay waxa ku yiri mariya walaal waxba qaldan guriga waxba ka qaldan walaashay godki bay qoday walaashay way waalatay dee walaashay waa ka soo cararay bartiray qalaf baan qarisay gaari baan la soo saaray walaashay gaariga iyadoo ka dugi bay waalatay walaashay la caabilaleed way waalatay walaashay isay ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sikir qof caafimaad qabay qof ficna qof waxa qabina ku socday oo ada arag gabar dharka ka dhaxbaxay oo carreeya oo rabay ilmihiis inuu dilo hooyaday waa wacaqir walaashay waa la tagay kaalay gabadheeda way waa way diiday hadhibateed raxwayguma gelin waxwayguma gelin baa tiray xabar baa joognay waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalada lagu xiro geed baa lagu xiro walaashay quraan baa la saaray been kama sheegay ilaahay baa maqlayaani been waxaan been ka sheegay ma jirto ma faanteen walaashay waa xanuunsatay ninkeedi baa u imaanay waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado ay tiri waxba nagama gelin waxa ku soo laabanay qaxootigi markaa ku soo laabanay walaashay way dhashay ugu dambeyn waxay xirnaato geed ku xirnaato way dhashay walaashay markay dhashay ilmi yaraaba waxay ayadii ninkeedu way israaceen waxay aadeen Nairobi aniga meeshii baa ku aray adeerka idin sheegay hadda kor la noolaan jiray baa la joogay gurigiisa jid gooya la dhahaa adeerka waxa gurigaas ka joogaba waxa dabcay inaan sameysto
kibanda damcayna samaysto sa Nairobi u tago ma fahantay way hagaagu weysay depression ima hayo noloshayda wayan waxaan iga sheekeynay ma fahantay walaal ugu dambeyn Nairobi ba imaaday Nairobi marka imaaday waxa ku soo laabtay guriga anoo yar ka cararay irimo doonayo 14 sano aanu jirmeesha ka tagay baan soo fariistay waxaan dareemay inaan nolol meesha ka jirin inaan waxba isoo kordhin gurigaan hadaan dhex fadhiyo because waa seexanay waan soo kacay waxba cunayay nolol ma ahayn waxaas noocaas nolol ma ahayn anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn ma faanteen waa iska soo tahriibay waxaas dhaanba aanba dhimaanba nolo dawadayaal ugu dambeyn waan filayaa gabadha u cabanayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dacwadana ka ah hooyadii 9 bilood ee suugiisa caloosha ku sitay kuna sheegtay inay tahay hooyada ugu naxariista daran adduunyada kuna sheegtay inay tahay hooyo sixirrooley ah adiga ma kula tahay inay jirto hooyo ilmihii ay dhashay sixiri karta taas faaladeeda qaybta kumitiga ayaad inoogu reebi kartaa gabadhaan waxay kaloo ka shaqaymisay inay hooyadeed iyo aabaheed muddo dheer ay kala tageen hooyadiina ay guursatay nin kale halka caqabadda ugu weyn ay ka taaganta ayaa taas ah waxayna ku sheegtay inay tahay hooyo mar walba ku dirta ninka ayada qabo asagana uu gabadhii si xun u bahdilo aflagaadeeyo waxay sheegtay in hooyadeed ninka guursada uu yahay nin aad u xun mar walbana aflagaadeeyo aabaheed sidaas daraadeedna aysan u dulqaadan karin markii aabaheed loo gafana ayadana ay aflagaado hawada u mariso ninka hooyadeed qabo taana ay dagaalka sii huriso mar walbana iska horkeyn ka yimaado ayada iyo hooyadeed taana ay sababta ugu weyn ay ku sheegaysay inuu yahay ninka hooyadeed qabo ahna adeerkeed bal waa kan muuqaalka kale aan isla daawan ninka aabeebu caay jiray maalin kasta hooyaday waxay igu dili jirtay ninka qaba yacni wuxuu rabay inaan sameeyo wuxuu igu dhaw sameeyay inaan sameeyo aabey aniga waa jeclahay runta fiican aniga aabey ilama joogin laakiin aabey bil iga muujaranin uu bil jiray imu ilaabin ma fahanteen aniga aabey waa jeclahay ma la iga mari jirin aabeebu caay jiray ninka anigana ninka waa caay waxa ku dheeraxa weyn baa taa ilaangaaba waa xanaaq hooyada way dishay hooyada intay dharka iga saarteen oo qaawan i xirtay wadada ay dhex istaajiseen oo gabara barakaasi hooyada ay geysay intay xirxirtay ma fahanteen maalinkii oo dhan qorax baa fadhiyey maalinkii oo dhan waa qaawanaa maalinkii oo dhan wadadaa saajiifay ma fahantay ugu dambeyn aniga hooyada way xoogaa markaan la hadlo hooyaday hadalkayga way maqashaa waxma igu qasrin hadaa idinku noloshiina ay fiicnayd aniga dee nasiibkayga uu xumaaday aniga khaladka ma lihi ma fahanteen ilaahay baa i qadaray dawadayaal ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen maxay kula tahay adiga maxaase kula tahay lehed gabadhan soomaaliyeed ee halkan usoo fariisatay inay hooyadeed hadalada xun hawada ay u soo mariso kuna sheegtay inay tahay hooyada ugu naxariista daran kuna sheegtay inay tahay sixirroole sixirtay gabadhii ayda la dhalatay qaybta kumitiga ayaad faalada ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan nugulowda ay kartiin waad ku maasantii daawashada muuqaalkan hadday tahay booqashadaada ugu horeysayna mar kale waxaa si naxariis xushmadi ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan sidoo kale muuqaalka aad noo laagareysaan sheertanaad nagu dartaan muuqaalkan mid la mid a waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh